shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Soomaaliya inta badan soo kordhisa adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad ay ku soo kordhinaysay adeegyo cusub oo ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Adeegyada ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa kala ah adeegga Murad Plaza iyo sidoo kale adeegga Kobciye adeegyo kale oo ay sheegtay inay soo wado sanadka cusub. Injineer Xasan Rashiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta farsamada shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa uu sharaxay adeegga ay soo kordhiyeen iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Sida la socotaanba wadanka Soomaaliya guud ahaan wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika marka la fiirinayo wadamada adeegyada isgaarsiintu ay casriga yihiin noocyadii ugu dambeeyey laga isticmaalay. Horumarinta adeegyada isgaarsiinta sida ogtihiin sanadkan shirkadu waxay soo kordhisay adeeg la yidhaahdo 4G Plus oo ah runtii adeeg ku cusub wadanka oo aysan weli shirkaduhu soo kordhin. Somtel kaliya ay ilaa iyo hadda ay tahay shirkada kaliya ee bixisa adeeggaas 4G Plus ama LTE Advanced. Insha Allah sidoo kale shirkadu waxay ku howlan tahay inay adeegyada sii casriyeyso. Sanad walba waxay ku mashquulsan tahay in adeegyada intii ka ballaaran ka horumarsan inay soo kordhiso. Waxaa barbar socda taas oo iyaduna ay ku mashquulsan tahay shirkadu inay mar walba soo kordhiso adeegyo dheeraad ah ama value added service waxa la yidhaahdo oo hadda maanta ay u joogna halkan inaynu daah furno adeegyo dheeraad ah. Adeegyada Murad iyo Kaafiya ka mid ah adeegyadii horey ay soo kordhisay ee runtii aad loogu deersaday oo shacabku iyo dadweynuhu runtii ay aad u jeclaadeen iyo Jimcaha Mubaarak iyo Abaal. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda haddii Ilaah idhaahdo shirkadu inay ku mashquusho waxay ku mashquuli doontaa inay adeegyo aad u badan ay soo kordhiso. Yuusuf Maxamed Cumar waa madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Somtel ay ka jawaabayso baaqyada kala duwan ee uu jeedinayaan bulshada Soomaaliyeed oo uu sheegay in xilligan ay u baahan yihiin adeegyada ay soo kordhinayaan shirkadda Somtel. Adeega koowaad ee aan rabno maanta inaan soo bandhigno waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano Murad Plus. Hore waxaa u shaqeeyay Murad oo aad loogu diirsaday, haddana waxaan ku darnay Murad Plus. Haddii aan si hoose u galno Murad Plus wuxuu yahay adeegyadii kale. Murad Plus waa adeeg ka kooban 12 xirmo. 12-taas xirmo haddana waxaa loo sii qeybiyey hadba baahida bulshada ay qabaan. Haddii aan ku bilaabo qaybta koowaad, waxaan ugu talagalnay ardayda. Ardayda waxaan siinay 2 xirmo. 2-daas xirmo qofku wuxuu ka faa'iideysan karaa $50 iyo $1 uga faa'iideysan karaa. Qofka maalintii wuxuu heli doonaa haddii xirmada noocaana uu kunto $50 wuxuu ku heli doonaa $900. Waxaa u raaci doono daqiiqado 10 daqiiqo free ah iyo SMS free ah. Sidoo kale haddii $1 qofku uu ku shubtana wuxuu qaadan doonaa 2.3 GB. Sidoo kale waxaa u raaci doono daqiiqado free ah oo ilaa 20 daqiiqo gaarayo iyo 10 SMS. Waxaa jiro adeeg kale oo aan ugu talagalnay dadka saacadaha dambe sameeya inay wax download garaystaan ama upload sameeyaan, sida macnaha inay shaqaystaan saxaafad oo kale ugu badan tahay. Adeeg shaqaynaya saqda habeenkii 12 ilaa iyo subaxdii 12 saac inta u dhexeyso. Adeeggaas isagana waxaa ku jiro xirma ah 2 xirmo kale ah $3 qof ku heli doono 10 GB iyo sidoo kale $10 ku heli doono qofka 10 GB. Aadan Cabdi Cumar oo ku hadlayay magaca ganacsatada Soomaaliyeed isla markaana ku xiran shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa uu sheegay in faa'iido weyn u yahay bulshada Soomaaliyeed adeegyada Somtel ay xilligani keentay. Horumar kasta oo inoo keenay shirkaddeena sharafta ah, waan soo dhaweynaynaa waxqabadkeeda iyo horumarkeeda wanaagsan. Haddii aan ka hadlo Somtel ma joogta heerarkeeda sanooyinkii aan soo dhaafnay, sida laga dareemi kara maalmahan waxay socdaa howlaheeda hawlihii ku socdaan. Horumar kasta oo shirkada ka jira Soomaaliya horsocodkooda waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Oo madidi shirkad walba inay horumarto, ha ahaato Somtel iyo kuwa kale ka duwan.
عبد الرحمن وبريسوم نيوز مقدشو.